yarayn dadkii miidka dul joogsanaya ee maxay ahayd ee kus ku taswiir adiga mid abil aqliga inaad bil aqli tihiin dadkii shalay toola maska maska sidee maska maskiid ugu galay dad laa ilaaha ila allaala maskiidku xitaashay inaa shawaadintihiin maskiidku wuxuu ku ordaa isa sheeg shaydaanku eedaanku ka ordaa sheegaray ilmidara sheegaray sheergaray shaydaanku wuxuu ka ordaa eedaanka inukura inaad shawaadiin tihiin inaad shawaadiin tihiin inaad candhaqaama tihiin inaad lixdanka bilaa garoona tihiin inaad lixdanka doobe cabaysaan inaad lixdanka bilaa kalaasoon tihiin inaad lixdankaba maxay dad aanad akli lahayn tihiin dhul ayna lahayn madin sheegateen nayaa candhaqaawan waxaad weyday waxaad de kuu bacay waxaad heli leedahay waxaad ka raysatay qaraabadii aad kala qaybsanayseen qaraabadii aad kala qaybsanayseen adi iyo cabdow ayaad weyday ha reedooma cabbi naa dhiigga ciisaa ku faani mayside dhiigga ciisaa ku faani mayside sabarad baa siilka lagaa gelinaya sabarad baa siilka lagaa gelinaya ciisana waa rag xadaaro la ciis waa rag xadaaro la ciise ma candhaqaawano hooyadood kama dhalan ciise hooyadood kama dhalan ciise ha kama dhalan hooyadood ciise waa rag rag ka tegay oo ixtiraam leh oo waalidku madaxa u saaran yahay weeyaan ciisuhu soo garatay maaha yaa sidaada uma tagaan inaan ka oga walaalkood ma noqdaan inaan ka ogu kay sidii kasoo saareen walaalkood ma noqdaan reedooma cabbe kiindi oo ku sheegayseen maxay ayade wasiir ku sheegayseen ayaa ku dhalshay doomo inaan ka yara sarale yaa oo dad ilaahay ilaahay kasoo jeeda ilaahay baa kasoo jeedan ciise ilaahayba yaa karaameeyay ciise inaad dad inama yaryar oo shaqays weligiin shaqo me iska daa wax kale weligiin ila waxaad ku nooleydeen maxayda maacoog dhaqarka weyn yaad kusoo korteen layna ar anfariga shaqa tega candhaqaamshaqa tegtay sheeg candhaqaawanta cadkooga goosata bani sheeg candhaqaawanta lixdankaba maxayda soo shaqa tegta bani sheeg ima sheegi kartaan de waxaad taqaanaan maxay ahayd eed soo siyaar bad kuda nooshihiin jeebek waxaa nigado buuxa khamriga ugu raqiisan saantiimada la siiyo yaa jeebka nigada buuxa doomada ugu xunbad cabtaan khamriga ugu raqiisan mad iibsataan noloshiinu waxay noqotay noloshiina dhan ayaa qiimad raqiisa markaaba doonaysaa dhul ciise leeyahay ilan afar xamashibaa dabada niga wadatay yaa ila waxaa tihiin dad lagu duulayo dad waxaa tihiin lagu duulayo aqli lahayn anakaale siilka ciisaha anakaale horaa loo yidhi cafari gaari cafarad lama ibisado kow naag cafari kaaga hore lama guursado laba aqal cafari kaaga hore lama karay saddexdii ilaahay nacay baa tihiin shawaadiin waxaad ka tafiiratee shawaadiin waxaad tihiin shawaadiin waxaad tihiin ibna faruuq baa tihiin ya zaynab cindhaqaawan zaynaba candhaqaawan uraysa in jirta niga daadanaysa eeg meerasho waqtigeenigu dambeysay meerasho waqtigeenigu dambeysay naa labisad waqtigeenigu dambeysay naa maskidti waqtigeenigu maba taqaanaan deed waxaa qundhigaa shidataan qundhi aabaha iyo aabihiiba wase lixdankaba waxaa nolosha ka dhacay ha soo guran lixdanka waxaa nolosha ka dhacay ha soo guran ee ragga iyaga nooga hadh aabaha wase daa doonaysa dagaal ala teeraanka dhaadhac teeraanka tag candhaqaawan teeraanka tag yuhuudiyad yahay yuhuudiyad kala jirin adiga lagugu soo siiya bil ciisaha soo cayd ha ninkii hooyadu laga wasay ninkii hooyadu laga wasay ayaada bil kusoo siiya maaha ila maraykaba isagaa ku keenay layne ninkii hooyadu laga wasay dan hooyadii kabaana wasine ninkay doomada iyo garaabada xaarka jiirka ku jiro kasoo cadeefkaaga uraysilaaroskeegi inadhalo ila waxaad ka raysatay bacawistii aad sidanaysaad ka raysatay goori ila waxaan sheegayaa xaydara ninkii ku yaqaanay waxaa leeyay malqada ninkaaga ku yaqaan malqadada koriye kii ku yaqaanayna waxaa tiri soo dila soo dila tiri walasoo kharajiy baskiinkii yaraa ha ee cafariga ahaye
taariikhda aad inaad farxad ahayd inaad maxayday ku dhalatay mareyte ku dhalatay oo cid kaa oqoon jabuuti ood xaafadaha dawarsan jirtay oo lagu dhalaysan jiray ood maxayday lixdan kaba macawis xun uraysa asda jirtay ya waa lagu yaqaanaa ya waa lagu yaqaanaa magaantay jabuuti waxaa tahay ka dharagsan tahay waxaa tahay way kaa dharagsan tahay laakiin maxaa adde gudu mayma goyseene garabkay baa kugu yaalla garabkay baa kugu yaalla markaa waxba lay fafkaa soo gura bilaadanka sideeda shaaracimo afkaaga kuiskaga daafo afkaaga afkaaga la shaaracimo afkaaga la imo a waxaad leedahay laymadamoshina waa wax bilaadan le lala xaartago waxaa soo joogtaan aad aad u maxay ahayd ciiddiin iyo cirarana sataan dadkani dad aqli loo hadhaya maaha dad ay dad ayna lahayn ku soo socda weeyaan waa inaad inakuna keena garani jooga iyo keena soomaali guntii jooga iyo keena jabuuti jooga waan dhulkeena dhacsanno waan dhulkeena aan cadowga bayna soo hadhayayee cadowga aan ka dhacsanno oon libinta mar kastaba inakaa sarraynee libinta aan gaadhno aan halkaan doonayno dhulkeena insha allah bismillaahi kariim waan soo dhacsanaynaa waan soo dhacsanaynaa dhulkeena goolay noqotaba salkaratan maaha marka waxa weeyaan ilmaade rayaal oo ilmaade rayaal oo ilmaade rayaal halgeenka sidaad halkaad kaga jirtaan halkaad kaga jirtaan kasii xoojiya dagaal haweene ku jirina waa lagu hoobtaa haweenku ragga biyaha ha qaadaan haweenku ragga shumburada hor qaadaan haweenku ragga maxayda biyaha ha hor qaadaan ragga dhufaysyada ku jira ee rasaastu dhooda ku haysay dhagaha tirtay maxayda ha u gurmadaan oo dhiigga baxaya ha ka xidhxidhaan dhiigga baxaya ragga ha ka xidhxidhaan maanta waxaad samaysan haweenkii haddaad tihiin guushiinu way sarreysaa oo si fiican baad yeesheen si fiican ayaad yeesheen oo halkaa ka sii wada halganka halganka ciise inuuna u kala hadhin halganka halkaa kasii dheereeya ya halganka halkaa kasii dheereeya oo ragga maanta aad u geyseen gargaarka aad u geyseen aad u geyseen maxay ahayd cambaaburka aad u geyseen